السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحابي والد السلامي وحل قنتدي وقيس عبد الله كاري ومرقاتي نولا ادي ادي انا دي سلامي وحبضا مسوق لساكي ومرقي سنهي وعلى الحمانية تتكديك بحية ودمانية ايا لم رقونية تركو لنا الدمقانية ادي انا وحمهي وحا يقسي دران مداس وليقي لما دتشنواي إن إسبتالا دي مقالة دي مقدشة كويالي إيد قفكي متدوعنا مرة بديق إنو أشبه وددكي شعب كا إنو بدبادي يهربه أي العكس غالي 8 دولار أي ويدينا يان وا إسبتالا دي مقالة دي مقدشة إنت أغو بدن لأي سوش يغي إسبتالا دي مقالة دي مقدشة إن إيد ددكي وديق بحي أو دا باب باي أو يال كل قد أو إس دول سارن أو دا وعو دي ميل كستي يالو أو ديق لآن هايسو ددكي أسو قرمدي أو ير ديقان أشبهنا إن ديجي كشوب وعين أو يراهدين قفل بابا وإنو ديتا صدن دولار قفل بابا سقال لاتن دولار وإنو ديتا قفل بابا سقال لاتن دولار وإنو ديتا ديك اللي دي كشوب ما إنه أو الدولة دي إسبتال كان دتك شعب كاساس يلي إسبتال كان دتك شعب كاساس وقول عيارية يا هرت سيد شكتك شكتك جناس جياسي يا شكتك جناس جياسي حقيقة يهون تمركز لا أدنى وأن دا عدو ولا ورنا وأن إلهي كعب صنو يا واي شكتي جناحسي إسبتالك وحسي يا سي إسبتالك شكتي جناحسي دولت مسين مية هالكوي إسبتالك شكتي جناحسي كسوقلا دولت كم قاعد كرت مية نين ما أنت كوي شيء يدك كي شعب كدي جودي سجل لا تم دولار بحسو أو دي أو دك كي دي جودي أو متطوع نبض وش باي ما أنت كوي شيء يسجل لا تم دولار بحسو دولدو ما حكمت مياه إسبتال هذا هلا قال الله بتدك عشقتك جناسي قول لي هدي دولدو أي شقتك جناسي بعيسو رهيبل يا قبيل كي يشوفي أنت اللي سكدايو نك ما أنت أو قال هذاي إنه دتك ديجي كشبو وايو أو دتك دمنا بتبادم واي أو إسبتال كيس العكر ما أنتي أو ما أنت كلا العكس واي هلا قال الله بتشقتك جناسي كاسو سومالي ما هني هلا قال الله بتو حقيقة هن تاوي هلا قال الله بتو ما هن سومالي نن دتك أن حيران ماهن نن ما أنتي لديه كرنا ماهن إيش يعني وإيش لديه كرنا ماهن وقف سوماليات أو مدى سوماليات أن حي ماهن شكتي هلا قال الله عبد النكاس وحقيق رب أو رن أو حنك هذا يساقي ووحش لو حنك هذا يا ما أنتي هلا قال الله عبد ما أنتي نكاس جناسيك هلا قال الله عبد النكاس ما أنتي إسبتال كاس يستجناسيك نك مدي نمد يكود اللي ما يسوق ninka umadii dhameed ayadoo isha dhig laana maanta dhahay 900 dollar hal isiyo oo qofkii dhig rabo aan dhigiisa maaragta aan ugu bedelnaa lacag dollar maanta kaas uma qalma ganacsi Soomaalina ma ahan muwaadi Soomaaliyeedna ma ahan dawladdu shaqtiga ganacsiga kala laabato hal loo ogaado isbitaalada dhaqanka sameeyo maanta oo dhaqankaas u dhaqmay hal loo ogaado hal la xisaabtamo dadka ku shaqada oo dawladda hay'adaha ku shaqada lana hal la xisaabtamo oo caafimaad wax ayaara ma ahan ومان تقفل بقى الصوماليات وينو بتباديا دتك شعبك أو كل يك بحي ماشى كوب باباي أو كل دعوة عمي أو كل انتي أو إسبتال ذي يلا وينو بتباديا قف كي مان تيرة هذنا العجب كوب بدلنا يا مواد ما هنا شكتك جناسيك وسارد عافماتك كلا الله بتو أي كابحية سد أمارك تيشك وسارد عافماتك هوس تجار إسبتال ذو أي كابحية هدو جناسيا أو بريفديا مان تو وينو دتك بتباديا هدو جناسيه أو بريفديه ما أنت دتك وينو بتباديه دتك وينو بتباديه أنحى أمد الصومالي يدو ليك بحلو ماشي كوب بعضي واحد ماشي كده عي واحد يرماهن قف أنا دير كيس وين يقف أنا ولا الكيس وين ماشي متشو جم قال هذا مقدش دتك وارك توح مسيب وين أقول عضي وواح إلهي مارك تو قريت دت من لها أو الدوق لها يا ماشي كل انتي قف البنا تيسي قصور دماتي قف انتيسي كل ان كيس كل ما أنا كمدي من wax u qornaa oo ilaahay u soo qoray noloshooda hamiinka dhasheen ahayd wax laga calaacalay wax loo ooyana ma ahan iyadoo ugu soo la dagaalayo la isku xoreenayna dhinteen waxa darnaan lehed maanta iyadoo ugu soo la dagaalayn oo aan la isku xoreenin inay dhintaan oo aan ugu gacan loo qaadin laakiin maanta ugu dagaal naga dhaxeeya waxay soo wado ah ka sii daran waxay soo maleegaysa ka sii daran waxay dib ay ka qarxin doonta ka sii daran maanta cid kan haysa male wixii dhinta dagaalan kula jirnaa ugu wax ka badan inay sameyn kartaa la ogeeyay qof Soomaaliyeed ma aaminayo qof Soomaaliyeed oo dadkaas magaaladaas Muqdisho lagu leenayay dadkaas weeyo la iska leenay waxaan anigu aamini maayo mana aaminsani waxaan u aaminayn baabuur 100 konton fuusta wada ee baladweyne loo soo raray
oo dad dirisna la ahay noo soo horeen 150 fuusad baabuur wada oo qarax meel kasta dadkan looga arsanaya meel kasta lagu dilaya kaas oo kalaana xamar soo galay wallahi billahi talla ilaahan ku dhaarta baabuurka daba galan ku sameeyay baabuurkaas ninna waa ii soo sheegay oo wuxuu yiri waxa laga soo raacay caabud waaq oo yar inta soo rarta ay xamar geysaa ganacsi ooyalka intuu ka yimaada cabud waaq dekad may leedahay ma waxay leedahay ii sheeg webi ma waxay leedahay meel doon ka soo xirata may leedahay meel ooyalka laga soo raray ka soo baxday miyaa ku taalay ceel maa ku yaal ooyalka laga soo raro wallaahi billaahi tallaahi innaa kitaab jaamac wuxuu igu maray oo aan waraystay oo meesha jooga baabuurka kullana jiisaa gaday kullana jiisaa baabuurka gado lacagtiisa ka bixiyey fiiri cabud waaqaana laga soo dhex raray kullana jiisaa baabuurka nin kaloo mareexaana ka gaday fiiri oo bartaasaa lagu habeeyey ninaa kitaab jaamaca igu maray fiiri waxaasaa nalooga aarsanayaa intaasaa saasana la yeelayaa niman hoteelada kula jooga oo tiradii ka batay maaragtay saas maaragtay nooga aarsanaya dadkanagayaa wada dhiig baxaya dadkanagayaa baaba'aya dadkanagayaa ii sheegeen saas maaragtay loo baabicinaya marka maanta isbitaalada ganacsiga ku leh waa in la hubiyaa ninka maanta dhahaya waa in la hubiyaa maanta ninka dhahaya $29 ha la isiiyo $29 ha la isiiyo haddaad rabtiin dhiig inaan shubo $29 ha la isiiyo ilaahay kugu dhaariya baabuurkaas maantay beledweyne hadduu ku qarxi lahaa caabud waaq laga soo raray oo 150 ka fuusta ay saarneed beledweyne maxaa ka soo hari lahaad isleeda masiibo tii soo baah oo kale ma dhici laheed waagii tii soo ba oo dhacday taraagi oo kale ma ku dhici laheed ka weynaa ku dhici laheed dabaqyada dhulka ay wada gel lahayeen inta ganacsiya dadkaa indhaha laga tuuraya meeshaan wallaahi billaahi tallaahi ee aamine nin qabyaalada dishay oo waalan oo baab aad ii fahansan tihiin laakiin wallaahi billaahi tallaahi wiyi waa loo tashada saddex magaco ilaahay ku dhaar rag aa u tashaday meelaha fadhiya nabadda kuwa kula jooga hoteelada kula fadhiya kuu tashaday nuuc walbaa kuu tashanaya waxa ku dilaaya ugus keliya maaha nin baabuurka ugus maa soo rartay caabud waaq laga soo raray ma ugusaa iska laheed rag dowladda ka mid aha soo raray rag dowladda ka mid aha soo raray baabuurkaas nin waalan aad ii haysatiin ugus keliya waa linkaga faa'iidaysanaa ugus kurya waa linkaga faa'iidaysanaa ugus meel kasta weerarku inkaga socdaa meel kasta aan rag magaalada muqdisho ila jooga aan qarxinay rag xildhibaano iska dhigaya aan qarxinay rag dad muwaadin iska dhigaya aan qarxinay waraa waa laydiin tashada qaraxaan magaalada muqdisho shala ka qarxay inuu ku jira magaalada muqdisho maalmo dhanaa la ogaa oo lasii sheegay waa lasii sheegay asalaamu calaykum waalaykum asalaam ikaadi dadaan la hadlaya iigu jir meeshaada iigu jir waxa waaye marka hawiyuu iska jiijiifa xasan sheekh dagaal galu idin yiri waa sax cadow ka kicinayaa muuse qaldamin wuuna ku saxan yahay xasan sheekh maxamuud boqolkiiba boqol wuu idin badbaadinayaa kulligiino dhan in la qaal rabo wuxuuna ogaadaa xasan sheekh hawiyo jidka uu ku socdo iyo meeshuu u socdo oo lagu laqayo lagu hambarayo ogaaday inuu ka badbaadiyuu rabaa maanta luguhiinu af ka soo qabanayaa af libax oo ka soo qabanayaa inay dad inka dhimanayaan cid moog male inaa baaba'aysin cid moog male in laydin qarxinayo cid moog male laakiin nin aynu ogeyn oo guriga in la fadhiyo hoteelka shaahin kala cabaaya aa inta lacag diro baabuur qaraxyaa idin soo raraya waaweyne ka baata ina waxba ka qaban karin oo aa ku tirmataan markaasuu ilintii xaaska kula ooyayaa weliba hebelaa ku dhintay hebelaa ku dhintay waa naqaanaa waxaas waa kaarta talyaani stylkii talyaaniga ka yimid waaye inta lagu dilo qabrigaaga laga dul ooyo waxa weye hawiyow caqli yeesha hawiyow caqli yeesha hawiyow caqli yeesha hawiyow maanta adinkaa isfiirsanaya jufajufa isku fiirsanaysiin adinkaa isnecab saasaana la idin yeelayaa war caqli yeesha war xisaabtama war waxa dhimanaya waa dadkii wax idiin baranaya war waa dhallinyaradii meel kale kuma dhintaan oo soomaaliya ka mid a war meel kasta wasaaraddii waxbarashada oo dadkii dhammaa ay ka doonteen shahaadooyin iyo wax ka doonteen saxiixiyo oo ardadii ka buuxdo cirkaas maraysa al-shabaab inka qarxisa oo ugus inka qarxinaysa ogus shaatigeedaa laidiin soo gashanayaa laba nuuca laydiin leynaya dhowr iyo labaatan sano ku dhawaada nuucaas laynku dilaya war siyaasiyiina og waxaan war siyaasiyiin dadka cirib tiraysa og ku soco maxaad leedahay war horta qofka kale oo waxaansan adiga iyo wax yar waa oo gacanta la gelin kara ma fahanta waan kugu hambalyaynaya oo wallaahi oo bila waa kugu hambalyaynaya because anaga hadday haweena markaas waxaan adaa dowladdaaa warun because firi farmaaja maanta tacsi lasoo orday ya asagoo aa ognahay inuu asaga ka dambeeyo qarixaaniintii oo asaga soo abaabulay ya calyaraa wuxuu bixinoya dhiig
أصبوا ولا الكيس كوه اللي جاي ماشي ما فهمت عكوتو مركب وحوا يعني ده كأنا ما فهم سنو جيم ك يعني وحوا وحوا أي دي الودي ديلا أي دي الودي ديلا نيشان سنة إنه الشباب هير كان أي كل جرت كو جرسية أو مركب أو دك دك قاتيري العك أنا إيه أبي عشرة كونيري أما أنت وحور بيا ولي هو وحكة هسا إنه حفيز قبصر إنه صافر يستو ومقدشو من الحوين كانت ما فهمت عكوت يعني وحوا وحب بقتيان الحين ما فهمت مركز أما أنت لو هتقول إيه هو لو فيري كانوا أباي إسبيتالا إسبيتالا أباي وحاس وحا إيجا مهم سنة كوشي غا إسبيتالا دادك ما أنت سغالي تومان كنت لو سغال لعتك دول ركوح تشي أو دادك يو ودا ديك بحي أو يال يالو بابا ديكوح تشينا ديك أباي كهذا لا أوت فيري، and of course تدميره ليه، like at the end of the day، ماركينو، يعني ده كاسويتي، ولي قد إحساس ديجميرتو هايين، ده كون هايو، يعني فيري، and غير مقدشو، وواحد ده ككلي أو دي قد، يو مالكود، يواحد كاس لقى مال استواي، ما فهمتي، أو درين أن الحين واي، وسامين كران، إني محل إسبيتالاس، أي بويكوت كوسميان، أي سو واحد ده جيسني، وسامين كران واحد كاس مكت. وبلوك ريك رجزت كده وكم مظاهرات كران لكن ما سمينا يعني فيري عين محل أيش خلال سكرت إيه بركي بتو للعادي أركي جوكتو مخدش وحلا سيا أنت سو الدبل إيه عشورة وحكي قادني سي إيه محل الشباب دول دي عشورة كقادني سي قرية بكت لوجة هاي قري هود إيه سد عشورة بحنا يعني أسوق قري سكالة ورونك سكالة أو ماركنو إيه محل أيش إيه وقت أسوق ليه أسد قفوت عشورة كقادني سي هو استجواي ما فهمت أكروتو مكة and wow that on the mirror lehen way marka ma ina is ina is abaabulan isbitaalka suurtiis ay ku mudaharaadaan warshan ha idin ka soo hartay shantiina ma xirnimo ku noolaatiin inta maanta madaxweynaha garabkiina taagan oo wax kasta yaani oo inta bin aad samayn kara niigu la garab taagan oo rabo ina xurnimo iyo sharaf ku noolaatiin yaani oo yaani asaga aad kor wada fiirinaysiin ma idinka is xilqaantiin كان وحسو قد بنايو أسكري عشو محل لا إيشي لالوش كخالنا عيو المحل لا إيشي كان قرح كينا عيو ماشي لو كسوح الحري بابور كاسيت ملا لو كسوح الحري محل لا قرح كاسيت مركل الحري دادا عركي المحل لا إيشي أوين كواس أوين محل لو تبي زي هاي نمبران نيلسية يعني ما أنت ودن كان تجار وكجرة قبل الله عنكي ما ندمون كتولد من نوفي وملك قد كان كون كون أودي منو يعني ما حد دمير كخالي أو إن عريقة نفسها فيري قف عسق إسحر قامين إلهي إلهي حتى وكال حساب تما إنه كسيء دعنه كسيء مسكحه كسيء إيه ماركينو لقوه كسيء وكال حساب تما يا يعني حد هذا ماركينو هذا وقف أنكاد حقل the points أنك ودي ما لعدين إسبيتالا سجالي تمنك دولار لواتين سجالك دولار ما أنت دتك وديك بحي أو باب أي ودي سنية أو رجع إسبيتالا شكتي أنا الدولة دوسيسي وحكده هنقول وحن كلاي هيدي وحن كلاي الشعب كمان مقدسه وان كده هاي هو ابن يسوع هذا الشعب كمان مقدسه أو حلا جرب إن كده ديان سبتارد بخر مظاهرالان الدولة تنده بقصو جديان ما كان تحكوتو أيه الدولة دولة تاجر سن أوكي because فيري دولة وحى قلون كرتوا يختها إلا أنا أنا سعوينين ما كان تحكوتو أنا جال جرب إن هو استأجنو كان قرح نص ولا يو كان محل جد كان قرحينا المين قرحينا يو كان إسبيتال كان جاب عمشتورا يو كان على الشباب كالمين يو كل واحد مقانع قبل هبل عليه كنا إسبيتال كان سبيك إنسان قانع إن هذا لو يرى الصو أبابو شو إيه هو استأجنو كم دار عارك تلاك أنا إن فيسبوك لقيه كانوا نين أو ماركينو أو بقايا تبتي أي لا على الموقف يعني معلومة إيه سمعنا هسه ما فهمت حكوته أنا قلت دولة هذا تاجر على ما خاضوا مقدشان ما تهي حني يرو دي مشوا تخانا متى تلي قدر كله أنا كور رم أنا كور رم وحير الشيء أنا قرأت سيدة إلا يدورد مح عبد الله فرماش ترتي وحان قرآن الله وحان لسه إن ما كان نبضي النار اللي يراه دو ما لته وحليا إن قرآن كذا واقعنا ما لته وحتوسيا إن قرآن كذا واقعنا إكسبرينس يا كنا قدر قبر ده كويشة والله بالله تالله نبضي النار كتابكم مرة كرا عاوينا وحكوجي قرحي مجال المقدشة كدعي أي points أي سمايين أو أها فارح عبد قادرنا أي أدون كون عبيهين فهد يفرماتشو وأسجن الخير ماشي اللي هو قارتشيو وهو سارد وحبر الشدة نيك الله ضلها وفارح عبد قادر أها أو قرح هان لله ليل وين نيك هان ماشي وكمقنا
أنا أورب حسي كهلا أن نك جذاء إنه كتير شرنا ماشى وكهاي حسن شيخنا اللي يري لو صوت الشدة نك وكتير عليها يا وسياسيين تي سوا فرع عبد القادر هلا جت توكتو أنا وحق رسمي كسوها لا سكن لي سؤالا كوي ديري يا ديك ماشى كتير أن بابور قرح أو بقول كنت فوس صارن تاعي قرح يا قرح بارود قرح لهاد يا كيم كذي وحنا ما سلا سارين وبردو ينسى وقل يا الله قفته بابور كي قرحها وين كبرنا عبد واقع شيقتي إنه كسب حي أوكي عبد واقع مل عل أويل كلا قصو صار ما كويل مس حمر الله قصو را أويل كأدم كوي دي أوكي فيري إلها وكل أرتي يعني فيري سخير كلا وجين سخير هذا ما عرفتي يا آه. يقف أو كم حتر له فان سنين محل لا إيش سردون كمر خوري وجاي two days لما بريكور ما عرفتي وجاي قرح مجال هذا كجرو روح عندي صح يا وعصو شيء محل لا إيش horta problemka anaga haysto xitaa shacab keenna ma aragtay ah wuxuu rabaa asagoo ilaan u saarin yahay in oo maxal la waqtiga hawada roobka ugu soo daato fili dagaal oo wadanka gale marka baladweyn waxa ku badbaado waxa taa gabar ee weel saxiir ee kamir oday ee markana wayel ee roore aa kulgood aa dukood xirteen ma tan taqo to muqdisho nimanka hadda waxaan qaraha soo abaabulayo meesha ku soo abaabuleen wala ogeyn ma tan taqo to fili wiligaa allaha ma aragtay fili and so ma and shanson oo hadda la soo dhaafay nabadii nolol oo dhig bixinaysa ma aragtay yani marka ugu marka soobo lagu dhimanay hadda fili 100 qof ila 200 qof oo dal waxa la 100 qof oo ku dhimatay 200 ku dhaawacantay ma tan war allaha allamiyaha 200 qof oo ku dhimatay soobo soobo fili soobo toban farkeed 1500 adduunka dhan oo gariiray ma aragtay ee 1500 aliyaro oo dhig bixinay ma aragtay ma arag ها ما توه بحنو يا ولا الكيسنا وكجري يا وقصلي أي مركنا أوردك سوء أبا ولا كجري يا ما فهمتي مرك خرها ما بك إيمان الشباب صغيرة حتى ويوجي ما فهمت هاك وتم واضح إن بدي نرد نرسو راح أوكي هون حسن الشيخ محمد سوي كذي نرجع يك أوصاصة ها ولي أبنك هو هي أنا أس حسن الشيخ محمد سوي كذي نرجع 100% كل كيسة وأنا تاجي سنة حسن الشيخ محمد شالله ما بقول بين أنا عرفتك قفك أخلي لا أفهمي كر قط بدي سجلال أمور وحوري لما تغنى dadka soo abaabulay wiilash walaalahooda ku dhintay oo dhay iyo ka wada ii sheeg Cali yar Cali qaraha haddii shaqo og yahay dadka soo abaabulay yaani fiiri yaani qof kasto yaani waayelka waa wada in dhamma fanta ka wato Xasan Sheekh dadka soo abaabulay wuu og yahay laakiin anaga maxaa naga rabaa oo maxaa la ii sheeg in hoggaamiyaheena ma arkino in aan ku kalsoonaano yaani kulligeen waan rabnaa in xajaar oo laga qaado qeyn xilka laga qaado waa rabnaa in martino maxalla ay sheeg Cali yar Cali laakiin asaga oo heerka oo la gaari rabiyo ummadan tah ka wato oo lil amalkeen inaan garab istaagno oo anaga is abaabulno oo wax kastoona dulmina haday naqto maxalla ay sheeg kuu lacag siinaayo haday naqto kuu dhigeyna martino lacag ku raadinayo haday naqto isbitaal haday naqto wax kasto martino anagan ina hor istaagno anagoo dawladdeena taageersan maaragtay oo danteen aan naqaano fiiri gabadha hadda aan ka dhigaysana oo hiiraan ka timid oo fiidiyo soo durtay waxay tiri khawaarij wax ay dili karta mal iimaankeena ku yaraanaya hadda aamina khawaarij naftaka naga qaali karto adu ma fahmi kartaa hadda u kaad intaas taad ii gali ma fahmi kartaa qaraaxan waxa laga damacsan yahay ujeedka laga leeyay ujeedka laga leeyahay waxa waa in dawladda loo sameeyo mucaarad maxaa kale loo lahaa maaha saas maaha fahm maada fahmin qaraaxan ujeedka laga leeyahay oo ugus ay ka leedahay iyo ragga soo abaaburay oo ugus la shaqeynayo oo xariirka la leh oo qaraaxan ka dambeeya صوب وحاجرح سكولة باشا هبر قدير وشيت كنا وحواي هبر قدير يحصل شيء على سكور كيرو وح كلا رماهن انت ها فيري فيري دولت إلا معارضة لسماع معارضة سمين هو الله سمين يا سمين ويا فيري دك السمية حتى هبل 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 على الكرع ما فهمت حكى وتو أو خاركون هبر قدير يكون جرتو ما فهمت حكى وتو يعني معنى ما سمين يسو وها ما أنت أنا معنى نو سمين أي إنا بيك بيكتشر كصور ككوات أعرق نوات sawirka koowaad waxay tahay inaan heesana madaxweyne anaga garabkeenay gaacad ka tahay inuu la dagaalamo dadka oo dhulkeena xaqiiq ku heesta kunkuney dadkeen u dhiman wayaan dadkeen way baabacsiin meel kasta waa looga soo duulay lacagtooda waa looga soo duulay maalkooda wax uf maanta uf iyo male ma fahanta ka wato waa inaan garab istaagna anaga oo garabkiisa ka dagaalamayna kaliyana gulku gaari karnaa maahan anaga inuu na haweesto farmaaje oo shalay أنا يادي أنا يادي أنا أنا حيسي نما فرماتي فرماتي وهيسد وادي تلاقي أنا واحد تاجنا هاي سدوا يقصوا هواستي سدوا يقصوا هواستي يعني غير واحد يجا هاي أبو سببته أن يقصوا هوا سكري ما فهمت ما هو حكم هم سب فرماتي سدت معناها long time ودنت نكاس إسكت ده قصوا جدب
waxaan ka rabaa hal mid aan ka rabaa walaalay aniga baabuurka qaraxa cabdiwaaq laga soo raray oo balweyne loo soo raray oo yelka ceel oo yel maa ka dilaacay cabdiwaaq aan ogeyn aniga miyaa laga sameeyey gadaashay ay samayn jireen dhaqan cusub ma ahan in dadka emotionkooda la kiciyo meel loo jeediyo la baabi'iyo kabacdi dhabarka laga toogto kabacdi la dho maxaala ii sheeg meeshaasay wax ka jiraan ino maxaala ninkaneetu waxa waa jaajuus in suuqa loo geliyo magac laga dilo wax ee hore usoo samayn jireen wallaahi billaahi tallaahi wallaahi billaahi tallaahi ninka hawiya ma fahmi karo farmaach his nice fighting everywhere ikaadi farmaacho everywhere uu ka dagaalamaya waa beeshiisa waxa taraaga laga soo dhexrayo oo baladweyne loo soo waday waa kan muqdisho la qarxinayo oo laga dhex qarxinayo ii sheegay meeshii ay habargidir ganacsiga ku lahayd oo indhaha in laga rida la rabo larabo inaan xasan sheekh laga horkeeno hadalkaiidaaigahadalkaiidaaigahortaadalkaiidaahadalkaiidaaigasoo dhexgeli waxawaaye wax fahm biniaadan qofka biniaadanka wuxuu fahmaa xasan sheekh maxamuud wuxuu fahmay hawiye inuu af libaax ku jiro luguhiisiyuuna soo qabanaya hawiye wuu ka soo bixinaya afkii laakiin ujeedka kaloo laga daba wada xasan sheekh maxamuud cadow badan uu leeyahay waxa waaye in laga horkeeno beelihii walaalihiisa awoodda lahaa hawiye qaar in laga horkeeno in qaar lagu dhufto xawaadloo dagaalamaya baabuurkaas taraagaaha loo soo raray oo lagu dhex qarxin rabay oo la rabay baladweyne dhulka la wada dhigo caabud waaqa laga soo raray fiiri kan xamar gubay ayaa ka nabad iyo nololahaa ka dambeeya wariyaha baabuurkii taraaga hadday mareexaan inta soo hadleen ay yeesheen oo baladweyne qarax halkuu ka socdaa marka ii sheega farmaajo walaalihiis muuse ka socon war waxba been hanoosha aan isku sheegin ina namayo waxba yaana been isku sheegin runtaa isku sheegayna soco fiiri habar gidar weligeeda taarged u ahayd fiiri soob sanadkii 2014kii markuu stan usoo qabsaday ya 1500 haddii la xisaabiyo habar gidar weligeed intaas mukun ka dhimanin dagaal kastay ka qayb gashay maxaala ii sheeg wax kastay samaysay dagaal sokeeya hadday gashay hal maalin intaas kamaysa dhimanin ma fahanto aka wato marka habar gidar taargeed ay weligiis u ahayd wax cusub ma ahan laakiin aniga dadkayga waxa ugu baaqa hadalkay kusoo afjaraaya madaxweynaheena wuu ogyahay marka khudbadiisana gadaal ugu noqo waxaas micno weyn ma samaynaysa xasan hadalka markuu yiri iyo markuu qaraxa dhaca way kala horreeyeen ka socon maya hadalkuu yiri ku sheega wuxuu yiri dadka waxaan soo sameeyey xalad markuu khudbeynayo oo ka hadlayo oo meesha imaaday fiir xasan sheekh xataa wuu diidiyey xasan sheekh nin cali yaro u jawaaba maahane madaxweynaha ayga ceebayn fiiri waxaa la socday video si fiican u fiirso kii booliiska wax tutusay maaragta oo xukumo maaragtay waujeeda waa la socday inuu lasoo galo rabyo oo garab istaago ma fahantay waa laga leexday ari iyadoo wejigiis ay ka muuqato xasan sheekh wuu ogyahay dadka soo carano muxuu ugu carano ama xilka ka qaado xasan sheekh isagaa dhibkaan isku samaynaya muddadu ku kalsoon yahay meesha keensado waa imaane laakiin ilaahay sabarkeen oo fiirinaa war haddaan 5 sano soo nooleen oo farmaajo joogay walaalayaalo sabar yeesha waa ku salaamayaa inaad yar hadalkayga u dambeeyaan dhahanaya oo maaragtay oo lifekan ah aada ku salaamaya war maadeer riyaalo war dadka dhiigga u baahan isbitaaladu war isbitaaladu dadka dhiigga u baahan war dadka dhiigga u baahan war dadka dhiigga u baahan yaa laga gadan war dadka sida mutadawacnimada u yimid war isbitaaladu dadka si mutadawacnimada u yimid dhiigga ka shuba war lacag saako kale ha ku xujeynina war dadka badbaadiya war maantoo kale taariikhaa qormaysa isbitaaladu war ragga isbitaalada iskala breefadka aan la hadlaya war isbitaalada guudaan la hadlaya war dadka soo gurmaday oo sida mutadawacnimada kugu yimid oo aan lacagta weydiinaysiin joojiya wasaaradda caafimaadka isbitaalkii noocaas lagu ogaado ama bareefad ha ahaado ama dowladda koraha ka xunkunto shaktiga ganacsiga waa in lagala laabtaa ninka xukuma meeshaas oo guddoomiyaha ka ah isbitaalkaasna waa in agaasimaha waa in lagala laabtaa maaragta agaasimaha laga qaadaa dad muwaadiniin oo soomaaliyeed oo dadka u naxaayana la keenaa wasaaradda caafimaadkan intaas u gudbinaya aad iyo aad ha asalaamu calaykum halguntada waa ku salaama adiga ee muwaadiniinta ku dhegaysahay wacalaykum salaam warnihu waa ka tacsiyay ayaa ilaahay horta intii dhimataa allah u naxariisto
دي مجالات المقدشة وهاي وبعان ده ده دسكالة ما فهم صحوي شيء كاستغف كيس كلا الدوي ما انت شيء دوش كاستغف كيس كلا الدوي ما انت ما دوش فهم انت ما يدوى مركز تبوا أنا من سنة فكر كيجا إن مجالات أنا بطلع قد جاوا وآخر جاي يدنا هذيك أنا خوضنا ما فهم صح لكن وح سيرلو حاجاتي هاي أنا سكوب سنة ما وقي ما الحاجاتي ما سطع هذا الكلام تاعكم ما فهم صح marka anigu muwaadiniinta wan ka tacsiyeeyaa laakiin waxaan leeyahay walaalow in weer meeshaad ka boodo lagu soo meeshii laga boodo in lagu soo naqdo oo kor loo boodo ninku haduu kor u boodo bartiisu ku soo laabaa boqta waxa uu afiyan sida dadka reemiga ay yaqaaneen bootin markaad ka boodayso inaad hor u boodo afiyan ma faham si aad wax u jarto kisu jarto marka anigu waxaan leeyahay dadka reem muqdisho ninka la yiraahdo hata shadaano dowladnimadu dadka nagala dhahaysaa laakiin magaalada hal nabadeeyo dad magaalada u naxay hal keeno gudoomiyasha degmooyinka hal la xisaabtamo anagu baawur aan wada hadda hadaan meel qaabdo ama aan gaari ka daba tago mas'uuliyadda aan qaaday ninka gaariga iska leeyahay kambarigu qaadi maaya sax ma fahmin sax responsibility aan qaaday gaariga aan hadda wado meesha aan ku taabdo ana mas'uuliyadda laga rabo ma fahmin ma aan loomar marka dadku waa in horta cid xilka loo dhiibayo iyo xilta xilka haysa ay mas'uuliyadda ay mas'uuliyadda baqdaan waa inay baqdaan adduunka sharciga loo kala baqaa xarig xabsi garaac intaas loo kala baqaa dadkani waji ma leh soomaali baa waji leh waanu isnaqaanaa ma fahmin walow saaku waa fiicanta waa soo roonaataniyo aad aad u fiicanta saaya weligay allahayba waa fiicnaay waxaan isku fahmi laanaana muwaadinimada xuquuqda maa shalay nin baa la hadlaysa waxaa tiri wuxuu ku yidhi xasan sheekhna u sheeg waxaa tiri anugu intaan ka gudbi karaa laakiin muwaadin baan ahay adaa taageersan ku dha xuquuqdaydan ku taageera aa tiri marka anigu xuquuq aan leeyahaa jirto soo ma sida adigu xuquuq u leedahay صح marka waa xuquuq dayda laakiin hadii musiibo timaado dimaari muhaafid ma jiro ma faa oo saxda aniga cid shaqo ii dhiibta ma laxas shaqana taageeray meeshan u soo fariistay adiga taageer marka hadii ninku yiraahdo anigu system kalaan taageersanahay oo aan al-shabaab ahayn hadoo ku yiraahdo waa inaad dadnimadiisa iyo garashadiisa waa inaad ku tixgeliso si taadaba lagugu tixgeliyo moogta waana sheegtay waxaa tiri anigu personal id aan leeyahaa tiri waxaan leeyahay waxaan wax ku mucaarado iyo waxaan wax ku muxaafidaa tiri sax marka muwaadiniintuna sidaasay leedahay taa meel dhigo maanta muxaarad ma joogto iyo muxaafad magaalada muqdisho dadkii dad maamulo waa in loo hela oo ka naxa oo u naxay dad hurdaayo iyo waa in dad maamulo loo hela waa in kogo war dad baa dhammaado ahay weliba beelo gaar ah leedo waana run dadku ku sheegay anigu waa ku raasan habarkii waa la toosa ma fahm soo baa habarkii aad degay sax soobe habar giriir baa degay runta aan isu sheegno midda kaleeto mar yaan sha farmaajo dadka lagu quuqinay farmaajo mariixa madaxweyne ku xigeena galmudu ka yihi war waxaad ogeyna waxaad ogeynaa jira baabuurkii oo 150 ka foosta wado oilka caabud waaqo ka yimid waa daawday caabud waaqin uu ka yimid waana ka hadal marka kaas waa sidii abgaal u yahay sida abgaal u yahay habar gidir habar u tahay mariixaan u yihi okay waa dhageysa okay dhageysa ha taqtaq dhihina u kaada adiga niyo si daacadaan rabaa wada hadal caabud waaq meel oilka laga soo saaro miya xamar oilka looga soo raro maya xamar iyo caabud waaq oilku xamar uga radaysay halkee oo gobolada halkee looga raraa oilka meesha ugu radaysanee ma war raqiis ma maaha lagama helaba oil war oilka meesha laga qaato kasoo dega wada kadib muqdisho war aan runta isku sheegnay meesha ugu radaysan waa xamarba anaa ku dhahaa qof kastaa kasoo muqdishana joogi jir boosaasana waa laga soo qaadaa dhagaysade runtaa sheegaynaha meegta labada dekadood ugu dhow waaye waa labada dekadood galmudug iyo ugu dhow meesha oilka iyo ugu dhow xamaran caabud waaqan oil ka soo qaada waxaan u wada muqdisho laba biloodna jidka waa macnaha baabuurkii lahaya laba biloodna maantaan soo sheegta ii sheeg macnaheeda horta shaqadaa dad baa iskale shaqadaa dowladdaa iskale haddaan dowladdu ka hadlin oon gudoomiyaha kaba ka hadlin war waad ka hadlin baabuurkaa qaraxaa saarnaa baaruudaa saarneed kiimikadii ugu khatarsaneed oo wax qarxin jirtaa saarneed niyo waa la og yahay laakiin yaa baaritaan kori investigation yaa laga rabaa horta shaqooyinka waan kala leen ormaanoranay dowladda iyo investigation kuma dira aniga ma dowladda ahnayo fakarkaygan ka hadlaya kaa ka hadal ha ii wareegeysan haddii kale taleefonkayga baxnayo war aniga isu kay kululayn anigu telefon waa leeyahay waa kusoo wacay waa kula hadlaya dee maahan fakran kuwedi fakarkaaga maxaa ugu wareegsanaysaa baabuurka oilka caabud waaq ma ceel shidaala laga dilaaciyaan ku yidhi oo muqdisho looga keena shida oilka caabud waaq ceel shidaal male
بلدوينه باورك مركب بلدوينه باورك لو سوداي او قرحا او بقول يو كنت كفوسه سارنيد او لربي ان بلدوينه دون دولك لو غدغو يغلا هادل دي اسغان كالا هادلي هورتا حدي وحاني وخي ادي سميساي دوليتا يدا قادايس لكن بلدن ادا لما ساري كرو ماما بيش اد ما بلوم ريحان بي اد ملبا نمنا دبكان ودا او غونيه او او تيرسنا كوب يلا بي سدخ دي لكن انا وحان وحان كالا وحان كالا هادلي انا مريحان ادا لايد مريحان والمريحان عاد مو ولا والمريحان شقكم ولا وحان مريحان عاد لو مو ولا صارين كرو اديق ان اب قالوا عيس لا سو اسكو ما لك هاي شيء اب قال ادو عيس لو وح سمايو اديق قرد مري هدي ونكي سمايا اسكله ها قصاص واي صاص واي سيدي هبر كثير هبر كثير وتاي اب قال اب قالوا يحي عيل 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 ويهين لكن لا كداري بابور كان وحاس وحاس ندرس نمر ما سومال نمر ما اله كو داري بابور قرح او ها لا كي أنا وآمن أنا وآمن مدة صوبنا هنا يكلي يهين وآمن هدي بابور كفوستوين كبقولي كنتك عبد وقل جي شيء تنا ولا قرحين يا والله بالله على يرى قرا لك بدل سوق رأينا وأرك وهذا بالله حن قري دتك اللو جر مد دتك ديك الله شبك دتك ساس اللي ير على يرى صغير ماهن وهو أجيها على يرى لما كان مدبر ولا صغير والوكر سوي والوكر سوي ورياي كادي ورياي كادي ورياي كادي وقال لي بكر سونيا علي يعني حسن الشيخ محمود فرماتو هل كنا نقعد صدوا شقدي سي جدا بليس وقع صدوا شقدي سي جدا وهل كنا نعاق فرماتو قعد صدوي معه قعد سني إنه دجرها مليجو وحول بمليجو ميو إنه قعد سني يعني ودت كيس انت وانتدلو أو يرا ولا لك واش شهيد ربو أصبو وحكل لي أجنا نك أرني سعني أوكي هذا دت كمامل كهايو بقول كي بس سجاشن وهوي ويهايان مامل مفهوم أنا هم نسوي شيء عنه مقالة ها ها جيانو خلاص هيدا هجو جيان يا كأنت كهاي هذا شكرا هذا هاي سو يا كود دري سو إيش كا أنا حاسس شيء أنا حاسس شيء وحاسس شيء إن هذا الكلام قدام بيني وحاسس شيء حاسس شيء ومقالة هديك قدومي سو أنا أقول قدومي سو دت أكو كرسون تها أكو قدوم تنيو دت أكو كرسون تها أديك كيس توقع أنت هذا كيس نمكي على الله تقاسي وحبتك ولا دعي نمكي أوركادي أوركادي ونمكي هوتيل ما إذا حبتك ولا دعي عليك oo darawalantaadi baabuurta xabadu karin laayay oo adiga naftaada ilaahay kaaga badbaadshay inaad tiraa maanta amniga igu sugay xasan sheekh uu kaa yeelmayna anaka wadanka waa kula leenaha shacabaana waa ku taageersanaha waa waxa weeye ii sheeg dadka nimankan amniga dad aa ku kalsoon taa keenso intaasan kulana waa kaa codsanayna weliba waa kaa codsanayna dadka shacabka sati halkaa ku jira shacabka maanta dadka haday wax maqlayaan hada mayso dadka shacabka halkaa ku jira oo fiirsanaya 300 qof iyo samtiinka hadda maanta soo wada wacan kulligood kala bar waxay isku raacayaan in raali looga ahayn amniga nimanka haye kala bar intaas isku raacayaan qof kasto Soomaaliyeed oo waraysata xasan sheekhu wuxuu ku leeyahay ma ka bedela nimanka amniga adigu halkee jirtaa dadka shacabka uma shaqeysimeeyaa xasan sheekhu naga bedel nimanka naga bedel nimanka amniga nooga qaad niman haday magaalada dhan gubato niman anaka macnaha nala ooyaayo nooken oo nala ooyaayo nin anaka بعد يسوع حرنا يهي يكين سجال ساعة من نمانيك وانتو ضدك وحكي لي هي كين عنيك حكوا من فري نن عنيك القراء الله حنا يسوع قري وقوه وحكوا جي يسوع قد بني أو ضد خلا اللي قلنا يني أنا أبن جه يقوه لي حسن الشيخ محمود وقاع صرنا بليس أن بليس وقاع صرنا شعب كيو رن أفكو دي وقوه لنا وهل كان كتير هدي ما أنت تلف كجس وذا وعم تبتس وذا هلايا نجبد المكان وقاع صرنا المكان نجبد العيد ما أو عيد ما ظهر تاجن ciidanka amarka siisay oo tiri la dagaal ugus nin aan ku kalsoon tahay oo warkaaga qaaday u wada dhig sawa dagaalan ku jirnaa waxa dagaal u gal kalmadayda ugu dambaysaa anigu la dhaahayaa waxaan ku sheegayaa xasan dalka asaa masuulka farmaajana masuulka maahan cali yarna masuulka maahan yuusuf madarana masuulka maahan xasan sheekh maxamuud asaa dalka masuulka wixii cirid cidari jabtana asaa loo haysta waa abniga ciidanka taliyaha ugu sareeya waa haddaba asagu wax ka qaba waayo niman yahowyaan dad kale la eedin annagu ma hayno sabab aan dad kale ku eedin wuxuu asagu samayn kariyo maxaa qof loogu qaadaya waa ku salaamaya fakarkaagu waa dhibata aadan ku salaamaya waa maadanda tank hey halo maxaa dhahan rabta adigan waa ka bixi raba meeshaan ugu waa ka qaadan kartaa qayb horta inaad ilaawayn inaad jacuun intii
الله ونحرسته أنت داو عن إلهي وحواي هنوم بوغدايو إس إن إيد يا حكومة قبانينو أني حتى كان كدايا دت أي أباهيين دت كأنين وي بابئين وحواي مركا إن إسبيتال لجينا وات العكت اللي سكوحو جدايو قيسو قف الله قف كي روينو بيك بيديو ترسباركا كيك العكت اللوغة قاد أنيغا كدي بينا marka walaalo hadii qof kula soo xiriiri kara uu jiro nambarkayga hadda adiga waad ka arkaysaa meel noo soo gudbi anaga ayaa qarashkiisa qabnay taa horta waxa way waa may hadda abba istaalada waa laga adkaaday oo dadkii waxa la yiri qofna lacag kuma xojeyn kartin haddana dadkii waa maarta dhig waa laga wada shubaya arintii hadda way gabagabowday laakiin ilaa xalay dadku hortaagnaayeen ilaa saakay waagu markuu bariyay ilaa saakay ilaa 4 saac subaxnimo dadka lacag ay ku xujeysnaayeen ilaa xalay dadkii marka dhig baxa intaas u yaalay isbitaalada waxba kama noolaa isla way wada dhinteen waaw anaa haa una xariista ilaa xal anaga waa naadinaynay bacaa ku jira qofka loo diro oo laga qarashta anaga dad badan oo dhalinyaro qurbaha jooga isla hadlay bixi kulay dadkaan ama qaban karno mid kale raga waxay anaga qaliyaan walaal ma isbitaalaha aqaana aniga maalaan lacag loo dira ma aqaana hadda gabdhaha xal maraykan iga soo diro oo dhihan $10,000 haynaa oo dadka dhiiggooda micnaha lagu maar dadka dhiigga mutadawacnimada ku shubaayo isbitaalada la siinaayo aniga meelaan ku hagaajiya ma aqaana hadde anagu me xal waxaa samaynaynaa qofki daada bacaaka u baahana qofkamar jooga dadkiiaminkiiaday wuxuu shubaayana shubaahaday dhammaatay kolley way dhammaatay waa laga adkaaday isbitaalada hadda qarash looma baahna sida la isoo sheegay dadkii dowladdii gaartay dowladdii aan amar bixisay oo tiri dadka shacabka laguma xujeyn karo ii sheeg lacag iyo waxaas iyo laakiin maanta ninka ii sheeg maanta ninka ii sheeg dadka dhiigga lacag weydiisanaya oo dad nin qof mutadawacnimo inta u yimid dhahaya $90 iska bixi kaas shaktiga ha laga laabtaan dhihilaa aniga oo ku ganacsanaya asagaa ka daran asagaa ka daran walaal cadiin qof naf baxaysa badbaadin waaye oo qof walaalkiisa oo aqoon u dhiig u shubaayo ka shubi waaye wallahi asagaa ka daran oo bilaahi watalaahi maanta midda kale waxaan leeyahay dadka reer muqdisho ha iska fadhinina dadka u baahan yihiin masaakiinta dhiigga shubayso wax laga yaaba qofka intuu dhiig shub asagii isyiraa inuu asagiiba maaragtay uu daciif yahay kulayl badanaa magaalada ka jira sida sheegayay warshadaha biyaha iyo dadka inay dadka caawiyaan midda kale dowladda waxaan ka codsanaynaa dagaal walboo lagu jiro ma aha dankii anaga noo soo abaabulaya inay anagana ilaaliyaan ma aha ee shalay doora kadhacdo biliisa nala ka qabto dadkaas dad kaloo aamin ahoo magaalada u dhagaana lagugu bedelo $2 baa ah dan loo baabiiya in maati laga soo jeko gaari sidaan nolol ma aha ama waxa waaye reer muqdisho ayagu ha isku tashtaan say ku dhammaan la waa ku salaamaya inaadeertay marka waa kasii baxaya waqti dheeran ku jira aad iyo aadan ku salaamaya wixii gargaar kule waa iska warqabaynaa insha allah insha allah aye oornimayow aad iyo aadan idiin salaamaya ilaahay subxaanahu watacaala ahaa intii dhibataa u naxariisto inta dhaawacaana ilaahay noo bogsiiyo waxa waaye dhagar ka weyn ay soo wadaa nimankaano wax kasta ay la yimaadaanna ilaahay subxaanahu watacaala ahaa wuxuu noo qoro weeye yaan loo walwelin yaan loo ooyin yaan loo jabin dagaalan kula jirnaa waxaa darnaan lahayd maanta annagoo la dagaalamayn inay saasna yeelaan waa la dagaalamaynaa maanta waa iska dhicinaynaa ilaahay subxaanahu watacaalaana mahad iska leh aad iyo aadaan idiin salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh